mahadnaq kadib kullay waxaad u baahan tihiin in la idin tusaaleeyo in la idin tilmaamo in la idin duceeyo in la idin sagootiyo waxaanu idin tilmaamaynaa hala yar aamuso waxa la idin tilmaamayaa kow mar haddii aad qalin qorateen ood u qalin qorateen marxala athaanawi marxala aljaamiciya intaad ka qalin qoranteen marxaladii dugsiga sare inaad u qalin qoranaysaan jaamacaddii waxaad u baahan tihiin irshaadaad iyo towjiihaad tiro badan oo horena laydinku sheegay wax ka midan aan idin tilmaamayo horta marka koowaad ha tacabirina oo ha tahriibina oo ha doolin oo dal kale iyo deegaan kale ha u hanqaltaagina iimaansada jaamacadihiinna iyo magaaladiinna baladkiinna iyo beydkiinna aamina hooyo iyo aabe iyo waalid ciddii aad la joogtaan inaad guriga kula noolaataan oo magaaladiinnii ka soo toostaan aamina haddaad taa diidaan oo yeeli weydaan waxaan rajaynaynaa inaad yeeshaane haddiiba aad tagtaan is-ilaaliya oo iska ilaaliya duulaanka xagga maskaxda laydinkaga soo qaadi doono haddiiba aad diidaan inaad magaalada jaamacadda ka gashaan oo magaalooyin kale tagtaan ama dal kale aqoontiinna ka soo midho dhaliya aqoontiinna ka soo midho dhaliya intaasi waa inahaa